kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaali iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo oo bilaabay qorshayaal loogu hortegaya tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaare Roble xilli ay sii xoogaysatay xiisadda ka taagan gobolka Gada una dhexaysa dowladda iyo maamulka Jubbaland doorashada kuraas ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ka dhacday magaalada Baydhabo iyo shakhsiyaad hore loo sii saadaalinayay oo ku soo baxay doorashadaas madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo bilaabay qorshihii ugu dambeeyay ee xilka looga qaadayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle xilli odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay diyaariyeen ruuxii lagu bedeli lahaa Dabageed iyo maamulka Jubbaland oo si adag kaga hadlay tallaabadii uu qaaday maamulka gobolka Gada isla markaana loogu diiday guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble Imaatinka degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gada intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii haatanna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 9-ka bisha 3-aad sannadda 2022 haddii ay taa markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeenna haylaawina sabskraib tiraadid kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaali iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin karaa aynu ku bilownay madaxweyne farmaajo ayaa bilaabay qorshe loogu hortegayay tallaabooyin uu qaadayay ra-iisul wasaare Roble sida aan ku helayno xogo hoose waxaa jira kulamo kala duwan oo madaxweyne farmaajo uu la qaatay taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda isla markaana loogu arrinsanayay tallaabooyin uu dhowaanahan qaadayay ra-iisul wasaare Roble tallaabooyinka uu qaadayay ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ku wajahan degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gada halkaas oo isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland ra-iisul wasaare Roble maalmihii ugu dambeeyay wuxuu garab istaag u muujinayay maamulka Jubbaland kuna aadan degmada Garbahaare iyo sidii doorashada halkaas la gacanta loogu geli lahaa hogaamiye Axmed Madoobe Faad Yaasin iyo farmaajo waxaa la sheeginay si qoto dheer kaga wada hadleen arrintan isla markaana xaaladda lagu soo gabagabeeyey in ciidamo ka tirsan gorgor iyo haramcad lagu daabulo gobolka Gada maadaama halkaas hore ay u joogeen ciidamo badan xaalad dagaal ayaa degmada Garbahaare ee xilligan galaysa sida muuqata maadaama ciidamada Kenya Axmed Madoobe markii horeba uu sheegay inay waardiyeen doonaan doorashada iyo goobaha lagu qabanayo oo lagula heshiiyey ciidanka Kenya ayaa xilligan waxay doorbidayaan in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay ka arrimiyaan doorashada degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gada iyadoo halkaas dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen madaxweyne farmaajo iyo taliskii hore ee NIS waxaa la sheegay inay si adag u diidan yihiin nidaamka Axmed Madoobe ee wax ku wada ee ku aadan gobolka Gada gaar ahaan doorashada Garbahaare 16 kursi ayaana si weyn xilligan loogu dagaalamayaa Axmed Madoobe waxa uu isku halaynayaa ciidanka Kenya ee jooga gobolka Gada gaar ahaan degmada Garbahaare halkaas oo xilligan ay ka wadaan dhaqdhaqaaq iyo abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya iyagoo doonaya in Axmed Madoobe ciidankiisa iyo guddi doorashaalka la geeyo tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaadaya ayaa waxay noqonayaan kuwa dagaal gelinaya degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gada maadaama dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ka badan 300 askari in lagu xoojiyo ciidanka halkaa ku sugan haddii dagaal uu ka dhacana iska caabiyaan dowladda Soomaaliya waxay ilgaar waayihii ugu dambeysay ku haysay ciidamada Kenya ee dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Gada kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwa garab weyn u ah Axmed Madoobe uuna doonayay in doorashada halkaas gacanta loo geliyo kulankii ka dhacay Muqdisho una dhexeeyay ra-iisul wasaare Roble iyo madax goboleedyada ayaa lagu heshiiyey in amniga doorashada loo gacan geliyo ciidanka AMISOM Axmed Madoobena waxa uu fursad weyn ka dhigtay arrintaas isagoo doonayay in la boobo doorashada Garbahaare 16 kursi ee yaalla degmada Garbahaare ayaa xilligan si weyn waxaa ugu dagaalamaya dowladda dhexe ee dalka ka jirta iyo maamulka Jubbaland maadaama labada dhinac mid walba uu doonayay in isaga loo daayo xaaladda doorashada markii horeeta waxay ahayd mid muran iyo isjiidjiid ku jirta laakiin xilligan tallaabooyin gacan ka hadal dhalin kara ayaa socda maadaama Axmed Madoobe ciidamo uu diyaariyey loo qaadayo gobolka Gada gaar ahaan Garbahaare sidoo kale dowladda dhexe ee dalka ka jirta waxay diyaarisay ciidamo ka hortagaya ciidanka Axmed Madoobe ee loo soo wada Garbahaare iyadoo halkaa ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya ee doonaya in ciidamada Jubbaland halkaa la geeyo lama oga sida ay noqon doonto xaaladda degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gada laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana marnaba ogolaan doonay in maamulka Jubbaland loo gacan geliyo doorashada ka dhacaysa degmada Garbahaare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bilaabay qorshihii ugu dambeeyay ee xilka looga qaaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaas sida ay noo xaqiijinayaan ila xogogaal ah oo aad ugu dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa bilowday qorshe culus oo ka dhana madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle isla markaana la doonayay in xilka looga qaado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo dhowaanahan si aada kaga xumaa tallaabooyinka uu qaadayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa xilligan la sheegay in kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan odayaasha la kulmay Cali Guudlaawe ayaa dhammaantood waxay aad ugu riyaaqsan yihiin qorshaha xilka qaadista ee xilligan la damacsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle kaas oo magaalada Baradweyne kula dagaalamay musharaxiin caraysan waxaa la tilmaamay boobka kuraasta ee magaalada Baradweyne ka socday inuu qaybta u weyn ku lahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle isla markaana dad badan oo dalka dibaddiisa ka yimid uu u boobayo kuraas xilligan shakhsiyaad kale ay u taagnaayeen Cali Guudlaawe hogaamiyaha Hirshabeelle waxa uu ogolaaday in doorashadaas ay noqoto mid si nabdoon kaga dhacda magaalada Baradweyne isla markaana ay ku tartamaan dhammaan dhinacyada doorashada diyaar ku ah Dabageed waxaa la sheegay in arrintaas beddelkeedu uu wado oo ah in gabi ahaanba kuraasta qaar loo xiro shakhsiyaad gooni oo isaga uu wato kuwaas uu ka yimid dalka dibaddiisa lacaga badanna uu kaga cunay kuraastaas
xaaladdaas muddo ka badan 2 toddobaad ay ka taagneen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan waxaan ugu dambeyntii ay dhalisay in maalin cad la soo weeraray halkii uu ku sugnaa dabageed iyadoo dagaal qaraar halkaas uu ka dhacay madaxweynaha Hirshabeelle oo arintaas adag kaga jawaabaya ayaana bilaabay dadaallo xoog badan kuwaas oo xilka qaadis loogu diyaarinayo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle odayaasha dhaqanka ayaana garab taagan odayaasha dhaqanka gobolka Iiraan gaar ahaan kuwa uu ka dhashay dabageed ayaa la sheegay inay kuwa si adag u diidan nidaamka uu wax ku waday dabageed maadaama cadaadis xoog leh uu saaray musharaxiinta iyo odayaasha qaar dabageed waxa uu ahaa nin rabitaanka shacabka Baladweyne aanan ku soo bixin laakiin markii horeeta u dhuuntay magaalada Jowhar markii la qabanayo doorashada Hirshabeelle odayaasha ayaa si weyn kaga carooday in ballantii dabageed uu kaga baxay isla markaana markii horeeta lagu heshiiyey in shaqsi ka mid a beeshooda uusan tegin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle dabageed odayaasha dhaqanka rabitaankooda iyo rabitaanka shacabka midna kuma uusan tegin magaalada Jowhar wuxuuna ahaa shaqsi iskiis u socdakaa oo doonayay in madaxweyne ku-xigeen uu halkaa ka soo qaato qorshihii dabageed ee waqtigaas waa uu hirgalay waxaana uu noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle isagoo aanan waxqabad ku yeelan magaalada Baladweyne waxa uu suurtageli waayey in Cali Guudlaaw uu yimaado magaalada Baladweyne intii ay socdeen kacdoonnadii looga soo horjeeday inuu yimaado magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaas dabageed dhowr jeer ayuu isku dayay in odayaasha dhaqanka iyo shacabka uu ka dhaadhiciyey laakiin waa uu ku guuldareystay maadaama isaga xitaa aysan u aqoonsanayn in uu yahay madaxweyne ku-xigeen dabageed xilligan xaaladda ayaa ku xun iyadoo aanan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono markii xilka qaadistaan lagu sameeyey mana jirta xilligan cid ku garabsiinaysa in uu sii joogo booskaas oo uu dagaal ku galo dabageed si sahlan ayaa u egtaa in xilka looga qaadi doono maadaama taageeradii shacabka middii odayaasha dhaqanka iyo middii maamulka Hirshabeelle dhammaantood kol hore uu lumiyey doorashada kuraas ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya kuraasaas oo deegaan doorashadooda ay tahay koonfur galbeed kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxay kala ahaayeen hob 99 iyo hob 168 ee golaha shacabka ee soomaaliya doorashada kuraastan ayaa waxaa ku soo baxay xubnaha kala ah kow axmed madooba nuuno oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hob 99 labo luul ibraahim cumar oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hob 168 guusha xubnahan ayaa kol horeeta la sii saadaaliyey maadaama si gaara loogu xiray kuraastaas oo ay ku soo baxeen iyaga oo aanan gelin wax tartana oo adag tallaabadan ayaa waxay qayb ka tahay dedejinta doorashooyinka golaha shacabka oo lagu waday in lasoo gabagabeeyey koorshan 15 bisha maaj ee sanadkan aanu ku guda jirno ee 2022 koonfur galbeed ayaa ka mid a maamulada ugu horreeya ee soo gabagabeynaya doorashada golaha shacabka waxaana u haray kuraas kooban oo deegaan doorashada ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis lafta garan ayaa hore loogu eedeynayay in uu boob xooggan ka geystay deegaanada qaar ee maamulkaas gaar ahaan magaalooyinka Barawe iyo Baydhabo oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka shakhsiyaad badan ayaa ku qaydinayay in kuraastoodii uu diiday cabdicasiis lafta garan ay ku tartamaan isla markaana shakhsiyaad gaara loo xira taas oo keentay in gebi ahaanba loo diiday in halkaa ay ka soo baxaan maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa xilligan waxa uu yahay maamul aad ugu dhow soo gabagabeynta doorashada iyadoo la ogyahay maamulkaas inuu yahay mid si dhow ugu xiran madaxtooyada soomaaliya isla markaana gebi ahaanba ka dhowray mucaaradka inay halkaas ka soo baxaan dhammaan xildhibaanada ka soo baxay deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwa taabacsan madaxweyne farmaajo mana lahan wax saameyna oo mucaaradka uu ku aadan deegaanada maamulkaas lafta garen ayaa u abaalguday madaxweyne farmaajo isla markaana ka soo dhalaalay wixii loo geeyay koonfur galbeed maadaama shakhsiyaadka ugu badan ay noqdeen xildhibaano taabacsan madaxweyne farmaajo mana jiraan wax mucaarad oo halkaa ka soo baxay ugu dambeenna maamulka Jubbaland ayaa jawaab culus ka bixiyey tallaabadii uu qaaday maamulka gobolka Gede ee hoos yimaada dowladda wasiiru dowlaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland maxamed cabdi kaliil oo la hadlayay warbaahinta ayaa jawaab culus waxa uu ka bixiyey tallaabadii uu qaaday maamulka gobolka Gedo ee uu kaga hor yimid socdaalkii guddiga qiimeynta ee ra-iisul wasaare Roble uu xil saaray doorashada ka dhacaysa degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo maxamed cabdi kaliil ayaa shaaca ka qaaday in gaadi dagaal iyo ciidamo la geeyey garoonka diyaaradaha degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo si looga hortago socdaalka guddigan sida uu hadalka u dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in la doonayo Jubbaland in la geliyo colaad iyo sidoo kale qallaaso si loo boobo kuraasta taala degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo taasna aysan suuragal ahayn sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday dibadbixii ka dhacay degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo kaas oo looga soo horjeeday imaanshiyaha guddiga qiimeynta oo horkacaya abuukaato cumar dhegay ugu dambeyntii waxa uu ku eedeeyey dhibaatooyinkaas inay ka dambeeyaan dowladda federaalka soomaaliya ayna ka soo horjeedaan fulinta heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka hadalkan ka soo yeeray maamulka Jubbaland ayaa ku soo aaday iyadoo meel sare ay gaartay xiisadda gobolka Gedo taas oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland salkana ku haysa 16 kursi ee yaala degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo maamulka Jubbaland ayaa si weyn ula dagaalsan dowladda Soomaaliya wuxuuna xilligan ku dadaalayaa sidii 16 kursi uu u qaadan lahaa halka dowladda Soomaaliyana ay ku dadaalaysa sidii ay dhankeeda u qaadan lahaayeen magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ayaa xilligan xaalad adag wajahaysa oo ku aadan loolanka adag ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inkastoo
soo magaaladaas xilligan maamulkeeda gacanta ugu jira dawladda lama oga sida ay ku dhici doonto doorashada taala degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gada halkaas oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubaland oo loolan culus ay ku wada galayaan Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madobe intaasina daawadayaal waxa ku dhana wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka waadna ku maasantiin la socodkiina la saanqaadkiina wixii aragtay oo noo heysaan noogu raba qaybtoose ee commentiga